wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa magaca gebiyahaanba looga bedelay wasaaradda kaluumeysiga iyo kheyraadka badda iyadoo magaca rasmiga ah ee wasaaradda ay qaadanayso laga dhigay wasaaradda kaluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga taas oo keentay kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda soo jeedin uu ka helay wasiirka wasaaradda kaluumeysiga iyo sidoo kale dhaqaalaha buluugga isla markaana ay keentay in wareegto uu soo saaro ra-yisul wasaareha xukuumadda xamse cabdibarre magiciina gebi ahaanba kaga bedelay wasaaraddaasi cabduqaadir maxamed c b i t v muqdisho